dul istaago xildhibaankii lahaa wax yaaladan ogey baa ka soo hadasheen horta markii hore maxabiistan soo wareysanay kadibna magacyadooda soo qoranay sida la ogsoon yahay qof walba wuxuu leeyahay liis liisaskoodii aan dib u baarnay intii romaan ku xiran intii ma aragtay racfaan haysato iyo dembiyada ay ku kala xiran yihiin intaba ma aragtay markaas waxaa noo sii faahfaahiyey dadka maxaabiista buugagtooda ama liiskooda hayay gabadha wasiiradda iyada laba sano iyo waxay meesha ku jirtaa iyo bar hadda waa la xukumay maalinta dacwadeeda la akrinayay waa joognay maalintii la xukumayay waa joognay hadda ma rabo inaan ma aragtay faahfaahinteeda aan galo kolley qaan sheegashay ku xiran tahay ayada waa qofki qaanaysnaa laakiin haddaan wax ka taataabto meelay lacag ku qaadatay kolley macadeed efc jeg muxuu ahaa iyo markhaati intaba ma lahan marka kolley ma garan karo lacaga si kale lagu kala qaatay iyo waxay yihiin kolley kolley wax caddayna ma lahan lacagtaas hase ahaatee haddana waa loo xukumay inay lacagtii bixiso xabsigii laba sano iyo bara lagu xukumay hadda laga bilaabo maalintii ay xabsiga soo gashay marka saddex bilood baa u dheer laakiin lacagtii maxkamadda 150,000 ay ka cafisay 430,000 laga rabaa lacagta markii ay qaadanaysay waxaa sida caddayd ma ganacsi bay ahayd ma la siiyey yacni ma cadda iyadana markhaatiyadii lacagta markhaatiya ma lahayn waxaa jirtay sida la sheegay inay notaayo la geeyay notaayada ay soo qortay notaayada iyadana markii dambe mid raad iyo salle ma noqon haddana gabadhii waa la xukumay marka arintaas intaas markaan oga sii baxo waxaa jira iyagana ciyaalo meesha 13 sano ku xiran oo iyagana xukuman 13 sano ilaa 26 sano hadda jiraan iyagana marka ma aqaani kolley ilmo yaryaroo qaangaara sida lagu xukumay waxaa kaloo jira iyadana nin bas wadaayay nin gaari ka dhacay oo isna 9 sano xiran ninkii waa dhintay kadib lama soo dabagelin weli waa iska xiran yahay ma xukumno ciddii uu ninka oo gaariga qofka ka dhacay dhalayna lama yaqaano dad kaloo iyagana diyo laga bixiyo dhowr sano meesha isaga jira waa jiraan marka maxkamadda runtii tacdiye badanaa ka jiro dhanka dhismaha iyo waxaas markaan usoo baxnane dadka meesha ku jira dhan waa wada dhibaataysan yihiin kuwa ka shaqaynaya dhibaataysan kuwa ku jira dhibaataysan ninka taliyaha maalin walba aan ku noqnoqono guri meeshiisa ukeen xataa uguma jiro waa mahadsantahay.